أنا جاب ماجستير وتجي وقت أنت حاستي مكتوب هنا سيد دياري وأنت هرب وسيد دياري تات بعدين إذا ما دي إنه ودياري إنه دجال كلام خياما خنتي كسر من مركا إتوبينكا يسياد بخبا Hargeisa now is in our hands, which is the second capital of the country and which is the main town in the northern region. And the second one to that, which is Burao, again a regional capital and a very, very important and strategic area. And many other district capitals and towns and villages. And we still have to keep the army and we still have to maintain it, but we have to maintain this from our own internal resources. Which is really, and the costs are crashing. Dalka Soomaaliyeed oo muujiyay naxariis darro, muujiyay qeyr mas'uulnimo, muujiyay oo ku dhaqaaqay wax ka baxsan bani aadminimada ka baxsan. Axmed waa qof bini aadan corruptionka aad u nacab weeye intaan ugu garanayo, aad u nacab musuqmaasuqa. aan yani aan in xaris ka dhaxaynin maxay marka cidii loogu sheego wallahi waxa ka xabsuusanahay marka dhaqaaliyahan weeyaan waana ninka wuxuu ahaa maxaa oraadaa marka laga hadlayo wixii dhaqaalo dhan isaga noo qaabilsana moogta kunaad ila soo dhaweysaan idinkoo taagan calamadiina ruuxaya gudoomiyaha xisbiga kulmiyaha iyo mustaqbalka madaxweynaha Soomaaliland ee soo socda Axmed Maxamed Maxamuud Siray barnaamijkani waxaanu si kooban ugu eegaynaa qaybo muhiim oo ka mid ahaa taariikh nololeedka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo barnaamijyada laba laguma soo ururin karo taariikhda facaweynle sida qotada dheer la ugu baahsan guud ahaan ba caalamka gaar ahaan dhulka Soomaalidu degto khaasatan geeska Afrika hase yeeshee bal aan qadar iyo malqaacad idin ka daro meelaha ugu muhiimsan oo aan wax idin ka tuso laga yaabana dhalinyarada inay ku cusub yihiin waayihii iyo marxaladihii kala gedisnaa ee waaba uu noociisa ahaa ee uu soo maray madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo xilliyo duruufaha siyaasadeed ee caalamka kuwa gobolka geeska Afrika iyo kuwa Soomaalilandba ay kala duwanaayeen Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ku dhashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer sanadkii 1983 waxa uu waxbarashadiisa hoose dhexe iyo saraba ku qaatay dugsiyadii caanka ahaa ee Camuud iyo Sheekh intaasii kadib waxa uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo waxbarasho dibadeed u tagay oo heer jaamacadeeda waddanka Britain ama Ingiriiska isaga oo cilmiga dhaqaalaha shahaadada MA ga ku sameeyay ama ka qaatay jaamacadda Manchester ee dalka Britain intaas kadib waxa uu dib ugu soo laabtay dalkii loo oran jiray Soomaaliya iyadoo xilal kala duwan waqtigaasi uu ka qabtay oo aynu ka xusi karno wasiirkii ganacsiga wasiirkii qorsheynta agaasimihii guud ee qorsheynta iyo waliba isagoo ka mid ahaa guddi gaar ah oo aqoon yahan ahaa kuwaasi oo 1996-kii loo saaray in ay dejiyaan barnaamijka siyaasadeed ee la rabo in dalku ku socdo
guddidaasi waxa laga la baxay xubno xulaha oo wasiir noqday kuwaasi oo hormood u ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxana uu qayb weyn ku lahaa sida taariikhdu tilmaamayso yagleelkii qorshihii caan baxay ee loo oran jiray iska wax u qabso kaasi oo noqday qorshihii ugu ballaadnaa ee dhulka Soomaalida gaar ahaan waddankii Soomaaliya lagaga baxay laguna ciribtiray in badan oo kamida saboolnimadii baahsanayd laguna fidiyay markii ugu horeysay in dadka aan codkooda la maqali ay si wacan uga faa'iideystaan maamulkii dawladnimo intaa kadib waxa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xubno kale oo u dhashay dhulka Soomaaliland fiira gaar ah u yeeshay taliskii Maxamed Siyaad Barre maadaama lagu xasuusto sida taariikhdu markhaati ka tahay in Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ahaa nin hal adag oo aan la gabanin mowqifkiisa iyo sida fikrad ahaan uu u arko danta qaranka arrimaha sida weyn ee iskaga hor yimaadeen ee taariikhdu tilmaanto waxa ka mid ahaa seesu dhigidii warshadii sibirka ee Berbera taasi oo nidaamkii dawliga ahaa xilligaasi uu doonayay qorshahana uu hormuud uga dhigay in laga hirgeliyo gobolada Koonfureed arintaasi oo cuntami weyday Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo gaashaankan oo ku dhuftay jidka laamida ee isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Burco qaybo ka mid ah dekedda Berbera dhismaheeda iyo arrimo kale dabagalkii iyo cadaadiskii gaarka loola eegtay dad magac lahaa oo siyaasadda caan ku noqday oo Axmed Silaanyo ka mid yahay waxay keentay in uu go'aansado Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo sanadkii 1982 in uu u goosto ama u baxo waddanka Britain halkaasii oo uu dab adag kaga shiday dawladdii Maxamed Siyaad Barre dadaalka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo fahamka arrimaha caalamku sida ay isugu xidhan yihiin iyo aqoontiisii iyo bisaylkii diblomaasiyadeed waxay u saamaxday inuu sabab u noqdo in mar kaliya indhaha beesha caalamku ay si mugle u qabtaan dhibaatooyinka xadgudubyada aadamaha ka dhanka ah ee xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ay ku haysay dadka shacabka iyo maatida reer Soomaaliland ee aan waxba galabsan waqtigaana ku noolaa goboladii loo yaqaanay Waqooyi Galbeed muddadii Ingiriiska uu joogay waxa bulshadii reer Soomaaliland ee dhulkaasi deganayd ay u bandhigeen Axmed Silaanyo kuna qanciyeen in uu noqdo gudoomiyaha SNM ee dalka Ingiriiska balse ka hor waxa uu lagjaro ama muxaadirooyin dhinaca xuquuqda aadamaha u badan ka jeedin jiray jaamacada caana oo ku yaalay dalka Ingiriiska isagoo xiriirka uga faa'iideysanayay in uu ku wargeliyo ama warbixina ka siiyo hay'adaha u qaabilsan dunida dhinaca xuquuqda aadamaha dhibaatooyinka iyo xadgudubyada dadka aan hubaysnayn ay ku haysay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre muddo kadib Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu u dhoofay ama waan baxay dalka Itoobiya isaga oo noqday sanadkii 1984 gudoomiyihii ururkii SNM uguna muddada dheeraa ee jagadaasi hayay ilaa 1989 Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa lagu tilmaamaa in uu maamul ahaan si mugle oo qayaxan u dhisay maamulkii ururka SNM annagoo iska dhalinyaro ah oo niman saraakiili ay muxuu ahaa maamulka SNM hogaaminayaan ayuu Axmed Maxamed Siyaad xukunka 48-dii SNM la wareegay waxaan xasuustaa nin baa maan dhowrtay igu yiri structure-kiina SNM iyo qaabkii dhismihiinu ahaa 900,000 oo goor bay cid weli dowlad afrikaan oo dhismaha lama arag bay yiri waxaan xasuustaa wax waliba waxay lahayd muxuu ahaa power iskeeda way madax banaaneed waxay qabanaysaana way qoraayaan wuxuu qoray wax walba shaqada ay qabanayso waajibaadka laga doonayo muxuu ahaa halkasiiuflinsu borderisku wax ku xadgudbi karaysa may jirin anigu hantuulka guud baan noqday mar 1986 waxaan baari jiray guutooyinka Sayid Cali intaan tagaan baari jiray oo aan keeni jiray faylashii jigjiga raashiga looga diray ama qalabka looga diray ama hubka looga diray muxuu ahaa iyo kii ay ku receive gareeyeen ay ku heleen loogu geeyey ay soo seexeen dabeetana anigoo sitaa wixii raashin loo soo diray ama qalab loo soo diray ama hub loo soo diray ama rasaas loo soo diray ayaan tagi jiray ku jeegarin jiray ilaa halkaasu dagaal waa lagu jiraa dagaal waa lagu jiraa ilaa halkaasu dhisnaa qaab maamulka SNM-tu runtii muxuu ahaa waxaanu aasaasmay
waxaan xusuusnaa berigii muxuu ahaa oo meesha yimid wax berigii hor geli ka dambe lagu noqon jiray xafiisyada wuxuu soo rogay in galab walba cid xafiiska ku noqoto oo xidhiidhadii dabadda hayso filims waxaa fayl aanan weligay maqal buu sameeyo filims fayl wuu bixiyey oo maalinta qofka shaqada haya uu ku qori jiray waxa la yaalay waxay xidhiidh sameeyey cid telefoon la ballamay cidda uu telefoon la hadlay waxay ka wada hadleen si qofka berta jooga berta yimaada oo hawsha uga qaado waxaan sida guddida fulinta gelinka dambe waxay farsin jirtay xafiiska halkaasaa lagu shiji jiray halkaasaa lagu shilcin jiray hawsha muxuu ahaa cid gaarina way qaabilsanayd gelinka dambe subaxii faylal baa la sameeyey la saxiixo shaqada lagu soo galo yacnii waxaa mar keliya waxaa degay acsaabtayadii ayaa mar keliya degay geesta kalena siyaasiyiinta naqdiya axmed maxamed maxamuud siilaanyo shakhsiyaddiisu ay ku tilmaamaan in uu ahaa nin aan qaadan go'aan adag balse jawaabta aragtidaasi ma foga xaaladdii iyo duruuftii ugu qallafsanayd ee soo martay ururkii s n m waxay ahayd sannadkii 1988kii markii la fulinayey heshiiskii 1986kii dhex maray dowladihii soomaaliya iyo etoobiya ee ay kala hogaaminayeen maxamed siyaad barre iyo mengiste hayle mariam kaasi oo dhigayey in labada ciidan ee labada waddan sohdimaha xuduudaha ay dib uga qaadaan ilaa iyo qiyaastii 15 kilomitir halkaasi oo looga jeeday in xididada loo siibo ururkii s n m ee uu guddoomiyaha u ahaa axmed maxamed maxamuud siilaanyo haddaba go'aankii uu qaatay axmed siilaanyo iyo hoggaankii ururkii s n m ma waxa uu ahaa mid jilicsan mise waxa uu ahaa go'aankii ugu adkaa ee haliyey ku jira halgan adagi uu qaadan karayey horta dagaalka weyna 1988ka wuxuu ku dhashay ku yimid sheekadiisa waxaan arkaa meelo badan oo si khalada looga sheekeeyo oo fahan qalada laga bixiyo horta dagaalku wuxuu ku yimid oo aan ku qaadnay 86-kii ayaa siyaad barre iyo mangistu iyo ay ku heshiiyeen meesha la odhan jiray shirka iigad laysugu tegay jabuuti ay ku heshiiyeen oo la yidhi aan colaada kala joogsano oo aan idaacadda kala joogsano oo aan dhibaatada kala joogsano heshiiskaasi ma hirgelin waanu arkay inay khatartaa soo socoto annagu markaa dagaalkaygu wuxuu habaysnaa saa sheegtay qaab gorillo oo aada u fidsan oo ciidamadu gudaha galaan oo jiid dheer oo gudaha iyo xuduudda dushoodaba ku baahsan oo ha kala faano horeeyeeno qaarba meela ku jireene ama haba guurguureene wuxuu ahaa dagaal aada iyo aada u baahsan oo ilaa dibadda ilaa gudaha si walba si ugu baahsana ma ahayn ciidamo rasmi ah oo meel keliya fadhiya oo markuna wada duulaya ma ahayn markii 88-kii ay ethoobiya ku ajburantay dagaalo iyada gudaheeda ka socday oo lagaga adkaaday muxuu ahay eritrea lagaga adkaaday iyo dagaaladii waqooyi ka socday kale waqooyigooda ka socday lagaga adkaaday dowladdii mugisto oo ay jabadii isaga ku furaayo kuwan maanta dalkaasta ay kaga adkaadeen ayuu u baahday inuu ciidamadii raro ku baagnaa aagga soomaalida waayo ciidamada ethoobiya ama waxay ka dagaalamayeen eritrea iyo waqooyiga ama galbeedkaasi ka dagaalamayeen ama ciidamadooda intooda lixaadkooduna wuxuu ku baagnaa jiidaha soomaalidu degan tahay markaa ciidamadii jiidaha soomaalidu deganaabid buu u baahday inuu raro oo geeyo oo xagga eritrea iyo dhinaca kale ee jabadu kala dagaalamayeen inuu geeyo ugu baahdo dabeedna siyaad baru waqtiga 88-kii intuu ciidan intuu dad u diray uu yidhi heshiiskii aan kala seexadno heshiiskii aanu kala seexan aan socodsiino fulin waa noo yeeray waana noo sheegay markaan aragna xaalku si loo socdo anaa isugu yeeray muxuu ahay wixii markaa dir raba ku sugnaa markiiba horta maalinta ay ugu darayd bay ahayd dunidiiyo dadka ayaa baqashiyay waxaan anaga halgankayaga uu soconaya haddii ay dowladihii iyagu ay heshiiyeen heshiiskuna iyagu u yaallaa balse inta ay taagan tahay dhibaatadii ummaddaiyo dalkayaga haysatay oo taanu ka halgamayna ka dagaalamayna taa ay tahay si aanu dagaalkaa ku joojin karnaa ma jirto marka mengista miyada ka codsaday inaydun waddanka ka baxdaan naguma codsano wuu kabixis maaha wuxuu nagu amray nagana codsan naguna amray inaanu ciidamadeedii lasoo noqo sidii heshiisku ahaa oo 15 kilomitar dib usoo celino waayo waxaa idin ciidamadu qolaba 15 kilomitar ay gudahooda dib u qaadaan u celiyaan oo xeryihii xuduud ahaa iyo saldhigyada xuduud ahaa ee labada ciidamada dowladdu soo fadhiyeen
إحريه منو كحرس لا براي كحرس أردك إن دبل عشان نقطة برك أنا جو حنا نقطة فائدة دون عفائدة إسبقي قوة هاي ويدرخوا لنا فرم باشرين ونلا ما أقول أنا دجالنا ترخوا لنا فرم مركا وحوي أنا جاب مجلس أوتري وفت أنت حاستي مركو هرن سيد ياري وأنت هاري أسيد راي تات بعدين إذا إذا ما دي إني أود ياري إن دجال كلام خياما كنتي كسر من مركا إتوبينكا يسياد بخبا oo aad noogu hirgashay ila haddii ma waxa in ciidamada fariqsana intaan aaga bari iyo aaga galbeed ka kala dhigno Makkah iyo Madiina la oran jiray ciidana aan isugu geynay meesha la yiraahdo isugu geynay kaba qorri ciidana aan isugu geynay ay ka soo baxay aaga bari eegay laba barood baan ku soo ururino 15 km dib soo noqono dabadna marka ciidamada siyaad baray noqdaan ixriyi minuu ku xirsanayaan dhufaysadooda ay ka baxaan kuwa ay toobin karaan inaga guuraan ama ay soo noqdaan meeshii oo cidlaan aan cidi inaga daadaynin aynu ku dhufanno oo gallo oo saas ay noogu hawl yare si kalena yeelana garanayno kow magistaan u tagay anigu iyo wafdi aan wataa magistaan toos u wada hadalay waxaan ciidamadeedii sidaad ugu amartay waan soo celinaynaa laakiin waxaan doonayaan ciidan ilaa 1500 ilaa waxoogay aan geliyo gudaha si ay u ilaashaan dadkii reer miyiga iyo tuulooyinka iyagoo dharcada waxaan doonayaa waxoogay shidaal ay siiso waxoogay dhaqaale ay siiso iyo waxaan ciidamada ku soo rarlaa intaasi aad iyo aad buu ixtiraam jiray wuu iga yeelay intiiba wuu iga yeelay waxaan u sheeg ciidankaaga harar ku joogay taliska intiiba u sheegay markaa ciidankaygii markaan soo celinay waxay u qabeen inaan la cooperate gareyno waan tagay dagaalkii baan saxay waxaan dhaqaaqa waqti baan siinay waxaan dhibaxa markay ciidamada siyaad barana ka aanay dhufisadooda ka baxana ka tagaan kuwa toogana ka soo noqdaan wadaartu ciidamada hortaagay markaa gudihii gal dare kale oo noo furaaban jirin kow haddaba maxaa jiray waxa isla markaa noo muuqaraysin mabda'iyan ciidamadu waxay ku buuxeen kuligeena ku buuxay islaana garanay islaana qaadanay inaanu gudagalka aanu samaynay wuxuu ahaa mid general u badnayn buu ahaa ciidamadu laba rasuul bay ku wada taagnaayeen diyaar bay ahaayeen dad aaraada wax ka yar qabay way jireen dagaalka anigaa saaxay anigaa fuliyay anigaa amray anigaa idbaxa anigaa idgala haddaba qodob baa jira hadii gore su'aal baa la isweydiiyaa oo mararka qaarkood dadka ama hadii gore khilaaf raadiska ah ama da siyaasadda waa la sayo dadka siyaasadda cadawga ay ilaada waxay ahayd sidee markaas u baxay dibadda u baxay tabcan waan baxay qorshahay ka mid ahay Itoobiya cidda la xidhiidhi jirtay ama cidda magista aaminayay ama cidda ay xidhiidh ka lahaayeen ama cidda ay wada hadal ka lahaayeen wuxuu aniga marka aan isku ogeyn aan ka ballan qaaday inaan ciidankii soo cisho oo ciidankaygii fadhiisto oo fuliyo amarkii magistana wajistay waa anigu wixii aan doonayo uu iga yeelay ama aan ciidankayga ku shubay gudaha haddana halkaa u fadhiiso caqliga ma gashay taas marka laba haddii halkaa joogi lahaa laba dhibaatay keen lahayd horta Itoobiya isku dhibanayo anagana waa xili lahaayeen ama talaabo iga qaadi lahayen waxay tahay iga qaadi lahaayeen ciidankayga dadkaygana waxaan ugu sugnaan lahaa ma jiro aan ugu filan lahaa ma jiro haddaan ciidanka burcan raaci lahaa ciidanka burcan raaci lahaa meel ila meel saan tagi lahaa ma jiro burcii hargeysa ba salaami karayn haddii mar walba waxaa muuqatay inaan iman karto inaanu soo noqono sida dhacdayba meel dambe lagu soo noqdaa ma jirto tactic bay markaa ahayd markaa tactic bay ahayd dad badan baa waxay u qabaan oo yidhaahdaan farsamadii aan ugu talagalay inaanu Itoobiya iyo madaxdeedii markaa joogay ku khaladdo oo aanu wixii aan ugu talagalay inaanu sirtayda ku daahno si aan hadhowto de xiriirku nooga xumaan haddaan u baahnaba ayaa dadka qaar ku qaataan may ahayn waxaad go'aan aan ugu qaatay waxa go'aan guddi u qaatay waxa go'aan aan saaxnay guddi kale ilaalsan oo sanad ciidanka uu kala raacay guddi dagaal gelin baan sameynay oo kooban baan sameynay oo aagay kooban wada qabinay oo wax walba diyaar baan sidaas horta ciidamadu ay meesha ku galeen sidaa ku baxnay saas haddii aan sidaa yeeli lahayn oo aanan aanka yeeli lahayn soo noqoshada dabana ma ay suurta gasheen waxa dad badan aysan ogeyn maalintii la galay ee burcan la galay ee 28 May Mangistu iyo Siyaad Barre iyo Morgan waxay wada joogeen Soodari bay wada joogeen wada shirayeen ay istaahiyadeen iyo iska dhigay dhamaa wuxuu u hagaago hawlooda wada hagaagay marka la burca la galay Siyaad Barre tu sidaa uga wada waad khiyaamaysay Mangistu Mangistu wuxuu la xadar xog leh kuma khiyaamay wala iga tiinaan ogeyn geesta kale Axmed Silaanyo oo ka faa'iideysanaya fahamkiisa aqooneed ee saameynta dagaalka warbaahinta dunidu waxa uu booqday xaruntii BBC-da qaybteeda dibadda la hadasha ee World Service ee magaalada London. The SNM claim they're close to victory in the north,
Despite a remarkable difference in numbers, it's thought about 3,000 rebels are up against as many as 30,000 government troops. For quite some time, the rural areas have been under our control, but during the recent offensive, we have taken over most of the urban centers. Hargeisa now is in our hands, which is the second capital of the country, and which is the main town in the northern region. And the second one to that, which is Burao, again a regional capital, and a very, very important and strategic area, and many other district capitals and towns and villages, and all these things are in our hands at the moment. magaalada sagaal iyo labaatan kilo qasay bisha sideed iyo labaatan keedii baa la qabsaday si buuxda loo qabsaday. Duulaanku wuxuu ku dhacay muddo badan baa ka sugan waasii u dagaalamaysay ahayd uru qornimo doona waasii daysha gudihiisa ka dagaalamaysay muddo badan diyaar garow ayaa ay ku jireen ciidamada dhaqdhaqaaqa wadaniga soomaaliyeed. Marka waqtigii ay ula muuqatay inay fursaddu ahayd ayaa dagaal kadis ah shacab weynuhu taageersan yahay meelo badan lagaga soo baxay ayaa lagu qaaday dhinacyaal badan oo waddanka ka mid ah. Halkaa dabeedna waxaa lagu qabsaday magaalada Burco isla markiiba. Weerarku meelooyin badan baa la weeraray, ilaa imankana meelo badan ayaa dagaalku ka socdaa. Meelaha la qabsaday ee aan warkoodeyna waxaa ka mid ah Cadaadley, waxaa ka mid a muxuu ahay eriyada Gabiile laftigeeda oo meelo badan laga xoreeyey, waxaa ka mid ah tuulooyin badan oo hawdka ah oo shacbigu isagu laftigiisu gacantiisa ku xoreystay. Ood weyne ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah meelo badan oo baadiyaha ah iyo tuulooyinka ah. Askarta ama ciidamada S N M ee magaalada Burco weerarka ku qaaday tiradoodu intee bay leekaayeen? Ciidamadaasi ciidamo aan yarayn ayay ahaayeen. Ciidamada weeye ay suurto gelisay inay magaaladaas oo magaalada labaad ee dhinaca waqooyi ee dalka Soomaaliyeed ah oo ciidan laxaadli uu deganaa kana warqabeen muddo badan dagaal meesha ka socday, hawlyarada lagu qabsan karaa labadaba waa muujin karaysaa. In xoog iyo niyad lagu galayna way muujinaysaa. Inaan ciidamada halkaa joogay ee dowladda ka tirsanaa dowlad kusheega ka tirsanaada inayan tabaro badan lahayn way muujinaysaa degdeg loo qabsaday sida hawsha yada looga adkaaday. Markii isagoo u bandhigay awoodda ciidan ee ururkii S N M iyo jabkii ay u geysteen ciidamadii Afrikada Madow ugu xoogga badnaa marka laga reebo Koonfur Afrika, isaga oo markaasi sharxayay dagaalkii 1988-kii ay ciidamadu ku galeen magaalooyinka waaweyn ee gobolladii Waqooyi Galbeed. Soomaaliya cidna kama ay qarsoona wogtihiin inuu halganka Soomaaliyeed uu muddo dheer iminka uu soconayay, kaas oo lagula jiray nidaamka maanta ka dhisan dalka Soomaaliyeed oo muujiyey naxariis darro, muujiyey kayr mas-uulnimo, muujiyey oo ku dhaqaaqay wax ka baxsan bani aadminimada, ka baxsan dalkii oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan baaba'ay, ummaddii xoriyadeedii siyaasadeed iyo xoriyadeedii bani aadminimo iyo tii dhaqaale iyo tii dadnimo mid walba heerka ay gaadhay laga wada dhabarsan yahay. Halkanku wuxuu gashay inuu dadku dalka ku nool meel kastaba joogay inuu xoriyadiisa u dagaalamo, inuu xuquuqdiisa u cashado, inuu iimaankiisa, diintiisa iyo dhaqankiisa u madax banaanaado, in nidaam dimuqraadi ah oo xor ah oo ku dhisan ikhtiyaarka dadka, doorasho xalaal ah oo dadku u isla kuwa dimuqraadi xaq u dhisan in laga sameeyo ayuu halkanka uu bilaabmay. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay ilaahay hibo iyo karti u siiyey balaaqo iyo aftahanimo ku xeel dheer afka hooyo ee Soomaaliga, iyadoo ay taariikhdu xusayso inuu ahaa ninkii curiyey ereyga qorshayn markii uu ahaa wasiirka qorshaynta.
sidaana lagu qaatay ereygaasi ilaa haatana uu ku hirgalay xilligii aadka ee ururkii SNM uu kaga shahiiday dagaalkii burcaduurey allaha u naxariistay mujaahid maxamed xaashi diiriye lixle ayaa BBC laanteeda afka soomaaliga wariye ka tirsanay uu ku weydiiyey kol haddii lixle la dilay saw idinmay dhammaan SNM ahaan isagoo ka duulaya saamaynta dagaalka warbaahintu ku leeyahay maskaxda halganka ama halgamayaasha waxa wax masiilaanya ku jawaabay hadal caan ka noqday dhulka soomaalidu ay degto waxaana uu yidhi SNM waa wada lixle mar kale 1988-kii oo BBC-du wax ka weydiisay wararka dhinaca muqdisho ka imanaya waxa uu sheegayaa 600 ilaa 800 oo fikrida madiinahay in ay dagaalka ka qayb galeen midna aanu ka noqon ciidamada yadii way haystaan aragtii dhaqdhaqaaqa wadaniga soomaaliyeed baana maanta magaalada Burca ka taagan dadka aqoonta durugsan u leh shakhsiyadda axmed maxamed maxamuud siilaanyo waxay tilmaamaan inuu yahay qof aad u neceb arrimaha musuqmaasuqa iyo xatooyada xoolaha ummadda iyadoo lagu sifeeyo inuu yahay hoggaamiye isagoo dagaal ku jira ururkiisa u dhisay hanti dhowre madax bannaan si ay hantida loo soo ururiyo ururku uga nabadgasho siyaasiyiinta iyo hoggaanka isagoo ugu sarreeya dhammaantood axmed waa qof bini aadana corruptionka aada u neceb weeye intaan ugu garanayo waa nin aada u neceb musuqmaasuqa aan yani aanin xaris ka dhaxaynin muxuu ahaa marka ciddii loogu sheego isaguna aan ahayn axmed waxaa dhici jirtay frankly speaking SNM lacagta yare soo gasha biilka kamuu qaadan jirin waxa uu soo diri jiray nin idris gure la yidhaahdo ayaa biilka shaksiga ah usoo diri jiray waxaa la yaale wax SNM wixeeda uu ka taaban jiray soo faarintii anigu aan ahaa muxuu ahaa waan xusuustaa aniga oo xisaabiye yaraa ama kaashirana ayuu axmed intuu yidhi war jabar lacagtii baan isarfinayna 20 riyaal ama ahay aad birtayga qaadatid isagoo heli karaya inuu yidhaahdo intaasoo lacagaa ii keen mar kale haddii aynu taariikhda axmed maxamed maxamuud siilaanyo milicsano marar kale oo muhiim ahaa balqadar aynu wax ka ogaano xilligii uu ahaa xubnihii baarlamaankii somalilan waa la yaqaanay maxaa baarlamaan wuxuu yahay baarlamaanka waxaa loo soo dooran jiray dad miisaan leh reer kastiba horta xul buu ahaa election ma ahayn reermaahayn toos ma ahayn maxaa ku idhaahdaa marka waxaa la odhan jiray beel kasta kanre maxaa u dhaahdaa ninkaaga doorka ama cidda ku matallahay ha beeshu markaa maxaa ku idhaahdaa ragga miisaan kale ayay golaha usoo mid qadiri jirtay mogtaa ya marka ragga halkaa la ysku keenay wuxuu ahaa rag miisaan loo ahaa rag waaweyn buu ahaa waxaa ka xusan karayaa maxaa ku idhaha fagare waxaan ku idhaha siilaanyo maxamed axmed maxamed siilaanyo waxaan ka xusayaa beedaani waxaan ka xusayaa farjar waxaan ka xusayaa maxaan ku idhaha dinad waxaan ka xusayaa rag badan baa jiro oo nuuc ahaayo ya maxaan ku idhaha jaamacyare waan kusoo gaadhnay maxaan ku idhaha markaa raggaasi rag miisaanle oo sidaasa oo waxay sheegayaan iyo waxa markaa laga doodayo aad iyo aad u naqisha oo wixii waddanka markaa faa'iido waana maxaanku isku raaca waxay arkaa inuu daldaloolo leeyahayna maxaanku dhacdaa markaa laga joogsadahayd mogta madaxweynaha maanta ee talada haya axmed siilaanyo markaa dhaqaalayahan nin walba lagu ixtiraamo dowrkiisa markaa maxaad ka xasuusan tahay wallaahi waxaan ka xasuusanahay markaa dhaqaalayahan weeyaan waana ninka wuxuu ahaa maxaan ku idhaahdaa marka laga hadlayo wixii dhaqaalo oo dhan isagaa noo qaabilsanaa mogtahay nin codkaran uu ahaayo oday taran uu ahaa iminkana wuu yahay mogtahay marka hadiya jeeraar wixii dhaqaalaha ayuu daafici jiray oo odhan jiray war sidaa ka daayo sidan sameeya waad garan kartaa raggaa markaan tiriyo baarlamankaasi qiimaha uu lahaa waad garan kartaa waad xisaabin kartaa because waxaad ku xisaabinaysaa ragga fadhiya axmed kamid buu ahaa madaxweynuhu waxaa ka mid ahaa jenaral maxamed jaamac qaalib jaamac maxamed qaalib baa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa fagare allah yarxame
وحكمتها إبراهيم عيد نكيل ورنشري ويسوون نوين وسياسي أها قبرض بري كيميد وحكمتها الله حسن الشيخ هارون يا كمدها حسن موسى الشيخ هارون بكمدها عمر شامع الحين يدي بكمدها إبراهيم مياج بكمدها إسماعيل بوبا بكمدها نن لورنشري عمر عمر يا كمدها ويسوون قبرض بري كيميد وحن فليا إنه أحمد إسماعيل عبدي تخصي إنه إنه كم يتحابا فليا خرج باتر عن بارلو كم يتحابا لكن عن قولها فريسا أو أي كم يتحابا إبراهيم ميقاي إسماعيل ببا ما يصو فريسا أو رجل داري كم يتحابا واد قران كرتا مركا رجع عن كل شيء إيو محموها دي قيمة اللي يهين بارلو كم يتحابا فريسا إنه مركا تاريخ دم مركا قياسه وحن سؤالنا كرا بارلو كي سمعنا تصومر إيقو بناك سنة أيوها wanaag buu xukumeed quality fadhiye meesha geesta kale marka aynu u soo laabano sanadkii 2003 madaxweyne ahmed maxamed maxamuud silaanyo oo xisbiga kulmiye ugu tartamay jagada madaxweynenimo ayaa natiijadii doorashada loogu sheegay in 80 cod lagaga helay marka la hadii aynu istul taagno go'aanka xilligaasi uu ka qaatay natiijada iyo inuu aqbalo ma waxa uu ahaa mid dhiri gelinaya aragtida naqdiyeysa madaxweyne Siilaayo ee oranaysa go'aankiisu waa mid jilicsan xilligaasina su'aasha jawaabteedu ma fuga oo waxa uu ku aqbalay danta qaranka bal aynu ka baxno siyaasiinta Soomaalida oo aynu booqano xarunta daraasadka culuumta siyaasiga ee Afrika ee lagu magacaabo African Center oo ka mid ah xarunta weyn ee Atlantic council oo ku taala wadanka Mareykanka halkaasii oo madaxweyne Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu booqday isaga oo hoggaaminaya wafdi ballaaran professor Peter Forbin oo qaybta Afrika qaabilsan agaasimaha fulintana ka maxadkaasi ayaa sharxayay go'aankii Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku aqbalay 2003 natiijadii doorashada he ran for president in 2003 and lost to Dahir Rayal Kayin by 80 votes out of 500,000 cast. I mention this because of the extraordinarily exceptional manner in which he contested the results in the courts, lost, yet graciously and peacefully accepted the ruling. It's worth noting on an African continent where electoral and post-electoral violence remains very much a concern. Professor Bita ayaa ku tilmaamay go'aankii Axmed Siilaanyo ku qaatay inuu ogolaado sanadkii 2003 doorashadii madaxweynenimo ee laga helay 80 cod iyadoo codka guudna Peter uu ku sheegay 500 oo kun oo cod waxa uu hayay amurtaasi talaabo iyo go'aan laga fajaco inagoo hubna inaanay iska dhaaf 80 cod ee Afrika suurtagalba ka ahayn buuri in la aqbalo waa laga adkaaday ama doorashadii waad ku guul dareysatay Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii waha gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee kulmiye gudaha iyo dibadda waxa bulshadu ay saadaalinaysay doorashadii 2019kii inuu ku soo bixi doono sida ay markhaati u tahay dhacdadani idinkuna aad ila soo dhaweysaan idinkoo taagan calamadeena ruuxaya gudoomiyaha xisbiga kulmiya iyo mustaqbalka madaxweynaha Soomaaliland ee soo socda Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagoo haysta hanti iyo dhaqaale ku filan noloshiisa waxa damiirkiisa iyo hankiisa iyo dareenkiisa muwaadinimo siin wayay inuu ka haro dhammaystirka qarannimada Soomaaliland waa taasi ta keentay inuu uga faa'iideeyo aqoontiisa xeel dheerida siyaasadeed iyo waayaragnimada guunka ah ee ku kaydsan maskaxdiisa markii uu talada dalka la wareegay 2010kii waxa uu baarashiisa diblomaasiyadeed ku kala bixiyay caalamka isagoo ka bilaabay dalalka jaarka inala sida Djibouti, Ethiopia, dalalka Carabta oo fura cusub uu kula hadlay iyo waliba dalal kale oo Yurub iyo Mareykanka ay ka mid yihiin waxana beesha caalamka uu ku qanciyay in fagaare lagu dhan yahay loogu garnaqo Somaliland iyo Soomaaliya 23kii February 2012kii maalintaasi waa maalintii ay hirgashay in beesha caalamku ay qalinka ku duugto heshiis
qodobka ugu muhiimsan oo aha in Soomaaliland iyo Soomaaliya ay wada hadal furaan si ay u cadeeyaan xiriirkooda mustaqbal sida uu noqonayo. Bishii Juun isla sanadkaasi waxa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynihii dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya waqtigaasi Sheikh Sharif Sheikh Axmed ay ku kala saxdeen heshiis lix qodob ka kooban magaalada Dubai ee Sutaga Imaaraadka Carabta. Wajigii labaad ee wada hadallada ayaa xukuumadda cusub ee Soomaaliya ka dhalatay waxa ay sandulle ku noqotay in aanay waxba ka bedelin wada hadalladii socday, iyadoo wada hadallada cusubi mar kale ay ku dhex mareen Soomaaliland iyo Soomaaliya oo ay kala horkacayeen labada wafdi madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Turkiga caasimadiisa Ankara. Go'aankii ugu adkaa ee uu qaato madaxweyne Axmed Siilaanyo ayaa waxa uu ahaa markii uu si bareere u qaadacay madaxda dowladaha adduunka ugu tunka weyn sida ra-iisul wasaare David Cameron oo ay wada yeesheen kulan qaatay ku dhowaad saacad in aanay Soomaaliland ka qayb gelin shirka Soomaaliya loogu qabanayo London. Dowladda Mareykanka ayaa codsigaasi la mid ah madaxweynaha u soo qadintay, balse waxa uu mar kale u cusboonaysiiyey mowqifkii adkaa ee uu hore Ingiriiska ugu bandhigay. Taasina waa tii keentay in David Cameron iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanku ay garowsadaan xaqa iyo xuquuqda dadka Soomaaliland iyo go'aanka ammaanada ah ee uu madaxweynuhu fuliyey. Arrintana waxa uu caddeeyey in mowqif adag uu iska taagay inay Soomaaliland gooni isku taageedo ay muqadas tahay. Dadku waxay isku qaldaan oo ay mar kastay dhaadaan Soomaaliland way go'day, annagu maanaan gooni. Waxa weeye dowladnimadii naga luntay unbaan la soo noqonay, iminkana ilaahay mahadi weeyey dowlad fiican oo doorasho ku timiday. Mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud ee magaalada Boor ama xarunta gobolka Awdal ay u garteen una sunteen in uu u qalmo shahaadada ugu sarreysa ee PhD, taasi oo ay guddoonsiiyeen maamulka jaamacaddu. Madaxweynaha waxaan ku siinay kow, marka ugu horeysa taariikhdiisii dheerayd ee ummadda Soomaaliyeed ha u soo qabtay ilaa iyo maalintuu ka qalinjabiyey dugsigan Camuud, ama aan idhaahday shahaadadiisii ugu dambeysa u qaatay Manchester, Manchesterka uu ka qaatay, ilaa iyo intii ummadda Soomaaliyeed uu soo ka horreysay Soomaaliland uu ka ahaa wasiir. Taariikhdiisii runtii aad iyo aad bay runtii markaanu qiimeynay wax ku oolahayd.